مالي هانتي بانا غدا امرود بلدي مودي يوها نولا ها ملكو كاتري كيلي غود ماشكي ماركي مرونا لشكي كوسكال بوكولي كوسكي سيدي توكي مي غو توك بانا مالتي لغوداوى مدحنا سومالا تكوى هاكا دوانا هاي انا هانا غابت تل كيكا وداوى ماتبانا هاي اوبي ماني اصلو اباي وتري وعمكا وقتي وعمكا مجرسا marka aad iyo aad baan u ibsinayaa waana dareer weyn diblomaasi ahay dushaydana calan babada tawxiidku ku duugan yahay somaliland ka doobinayno nabad dacalkeena taal daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan xiyaartana daawanaysay gabi ahaanba waxa gayiga somaliland looga dabaal degayaa xuska 18 May ee foto ay nagu soo haysa hadda waxaan mikrofoonka saab tv la dhaxmarnay suuqa weyn ee magaalada hargeysa oo ay ka muuqato soo dhaweynta ama diyaar galowga aan xuska 18 May midowgii la ciifay hungahan burugtu noo raaday ma jaray qaldamay koonfur iyo magaci Soomaali shan to oo mataanaaban rabo meel ku wadayaan saddex baa ka maagay markaan mirshi calankay mabdi iyo qabyo goorti ay naga maqnaadeen muhiim noqotay sheekadu wixii muusanow dhacay mid ma noqonin Soomaali gabi qaran ay maalaane aanu baa ka jabay miicid oo maalku ii gooy waxaan midha dhalkeedii ka helay mulaha suuqii waa kuwii maraakiib sun wada meel ka soo raray midba inaanu naga sayrin baa maaf loo dhigay milyan geesi aynaba intaana laga soo miray oo midig tala isku xidho milicda loo saaray waa timir qurbaas marsheen mirid guntiisi magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac ina war horos baa la yiraahdaa 1918 May goob joog baan ahaa maalintii lagu dhawaaqay madaxbannaanida Soomaaliland horta waxa weeye 26kii June 1916kii dawladda loo jeeday Rafa Afrika ee Ghana iyo Nigeria kamid ahayd ayaynu madaxbannaanida helay 18kii May maaynaan qaadan laakiin madaxbannaanidii luntay 1926kii June 1 Luulyo 1916kii ayaynu helay 18kii May mahama Soomaalidu wax tiraada mar daga Allah hadago mar labaad daga saaniga dadnimada marka waxa loo baahan yahay 18kii May in si ballaaran loogu soo baxo waa maalin qaran waa Somaliland National Day runtii kolay Happy Aidin May baa la yahay dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan Aidin Maydan Aidin Mayda kale way ka duwan tahay dareenka shacabka kacsan reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan xaalada jira awgeed oo dagaalka laascaanood ka socda Allaah inaga qaboojiye magacaygu waa Ayaan Xasan Axmed aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Saab TV ka soo muuqdo aad iyo aad baa horta loogu diyaar garoobay maasha Allaah ID maygan maanta ID mayadii hore aad buu uga duwan yahay samxaddu aad bay u kacsan tahay maasha Allaah magaalada Hargeysa waa adiga arkaya aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u dabaal degno sanad guurada ID may maanta calaamada sa laga iibsanayo aad iyo aad baa laga iibsanayaa waayo imika waa dhin maydi weeyaan oo imika waqtigu calanqulaama garansan marka aad iyo aad baa loo iibsanayaa waana dareer weeyaan suuqa maanta waxay kaga duwan tahay aad iyo aad baa u soconaya calaamaadu tii hore maanta waxay kaga gedisan tahay dadka aad ugu hanqal taagaya sida ay xusi lahayeen ID mayda sanadkan iyagoo gebigoodba ku faraxsan tahay maanta waxa weeyaan 18kii May baan soo dhaweynaa maalintii qaranimada Soomaaliland waxaa leenahay 18kii May ha noolaado ID may wanaagsan aad baan ugu faraxsanahay waxaanan leeyahay inaan diblomaasi ahay dushaydana calan babada tawxiidku ku duugan yahay Soomaaliland ka doobinayno nabad dacalkeena taal Happy ID May reer Soomaaliland aad baan ugu faraxsanahay munaasabada waqaymsa ayuu kugu taagan yahay calanka Soomaaliland $10 buu ugu taagan yahay laakiin ka badanna wuu qalmaa aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii markastoo aan arko meel ka babanayana aad ayaan u farxaa magaca Maxamed ee waxaad xidhan tahay dareeska balse dareenkaaga maxaad digood qiyaas lahayd Soomaaliland ha noolaato oo u dhimanayaa sidoo aabay u tiray waa calanka calanka hadduu dhinto waa dadkii badbaaday oo badbaadinaya magacaygu waa Nimco Cumar aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoon islahayn dadka intaa leeg ayaaba farxadda kala qayb gelisaa nasiibkayguna maanta ilaahay igu simay inaan maalintaa maalinteeda aan barta kula xuso dadkayga reer Soomaaliland ee la Happy ID May waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo caafimaad iyo cimri dheer ilaahay nagu gaarsiiyo dadku waxaan kaga duwanahay aan waxaan gabar dalkayga u dhaawacmatay baan ahay maantana farxad halkan kula qaadanaysaa maalintaa maalinteedu murugay xaafadeedu ahayd maantana waa farxado waaniga halka dadkayga kula baashaalaya kula Happy ID maysanahay Soomaaliland daraanahay waxay kaga duwan tahay dhimigii hore iyo tan wallahi lama soo koobi karo farxad aad iyo aad ayay wallahi ii leedahayo isma lahayn waa dhimatimo yaane nimcay caawa halka
أيدو حسد دوينا كلا مركب من وجهه رمي كتاب بلشلك ها وان كاجور مكرا لحية بنكي بهاد لما يكون يا لحية بنكي بيشي سيدات تدبي سيدات يتبنكي هذه مالين أربعية خمسة كلا وراجسي أيو قلبات كجارو يقول دعاي ما تنا الحد كي جبان كواي وكاسو دبر كي وتشبين هاي الحمد لله رب العالمين فرحت إذا لما سوك بكرة ما ضم بهتون تلفيش كساب هرجيسا واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها